kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal kuna soo dhowaada warkayaga oo faahfaahsan aan ku bilaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ugu yeeray xukuumadda Soomaaliya inaysan xaqirin waxqabadka xukuumadihii ka horreeyay xilli uu ka qaybgalayay oo hadal uu ka jeediyey munaasabada xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore wariyaha telefishinka RTN magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Qays ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka hoose ee Xamar ayaa lagu talagalay xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay xil wareejinta kuwaas oo qodobada kala duwan oo lagu hadlayo shaqada maamulka gobolka Banaadir ka jeediyay halkaasi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabid Cabdi ayaa waxa uu ku wareejiyay xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yiriiso waxaana uu si kooban ugu hadlay shaqadii maamulkiisu uu soo qabtay isagoo u mahadceliyay dhammaan shaqaalihii muddadii uu joogay la shaqeynayay waxaan caawa si xalaal ah oo dimuqraadiyad ah ugu wareejinayaa xilka guddoomiyaha cusub walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow gobol maamul howl u baahan in la dhammaystiro waxaa dhab ah in xilku meerta yahay wuxuuna qiimo yeelanayaa marka shaqada la isku dulbiso ama waxa afka qaraad lagu yiraahdo continuity oo halkii la soo gaarsiiyay laga sii wado waxaan ballan qaadayaa aniga maamulkayga iyo saaxiibadii nala shaqeynayay ama ha ahaadaan kuwa shaqaalaha ka tirsan ama kuwa ka baxsan in aan la shaqeyn doono guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisaba waxaana u rajaynayaa howlaha inay halkaa ka sii wadi doonaan dhinaca kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriiso ayaa waxa uu mahadceliyay bogaadina u jeediyay guddoomiyihii hore ee gobolka isagoo xilka kala wareegay waxaana uu sheegay in maamulkiisu intaasi ka sii wadi doono shaqadii uu soo qabtay guddoomiye Taabid iyo xubnihii la shaqeynayay waxaana uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu xil weyn ka saaran yahay wax ka qabashada xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho waxaan isleeyahay maanta waxaa muuqata horumar ay soo sameeyeen maamuladii hore waan rabinaa aad ugu mahadceliyo guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed oo runtii waxqabadkiisana haddana loo soo bandhigay anigana aan ahaa saaxiib aad ula shaqeeyay runtiina aaminsanahay in uu dadaal badanna sameeyey wax badanna qabtay annaga ka guddoomiye ahaan iyo maamulkaba cusub waxaa nagu ballanah waxaan ballan qaadaynaa inaan u adeegi doono shacabka horumarkii horey loo sameeyeyna aan hore u sii wadi doono sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in looga mahadceliyo cid waliba waxyaabihii ay qabatay waxaana uu dalbay in koox gaara aan lagu ammaanin waxqabadka dowladda waxaan idhi horta gadaalka gaar goobdumis waayaliya waxaan rabaa saaxiibkay khayra xukuumaddiisa dad ka bidana ka mid ah waxaan ka dhageysanahay oo dhahayo inay iyagu wax qabteen saaxiibka Yiriiso xukuumaddu ka tirsanaa waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeya la soo qabtay taas abaal darayna qaraysaa waxaa timideen meel dhisanaa timideen lagu soo dhintay lagu soo rafaaday lagu soo qarxay lagu soo baahday ayaa timideen oo dhisan ma sheegtaan dadkii hore waxa ay soo qabteen abaaldarridaas ma fiican waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego la wareegista xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee uu la wareegay injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriiso ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan dikiraati ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya xilka looga qaaday Taabid Cabdi isla markaana lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriiso Maxamed Daahir Degane RTN TV magaalada Muqdisho